حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك ينهل حباك إله الكون فضل عطائه فأنت بفضل الله تزهو وتبذل فبذلك لله بسم الله الرحمن الرحيم طسم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون امتحانك قرآنك مسابقة الرحمة أنا كقبنا نمسك محمود علي وحنوم ريامان تا ماشي قبل جبدي إن شاء الله قلبت أيان حرير دوننا بإذن الله سبحانه وتعالى قلبت أنه إن شاء الله صو ختمنا منك وحنو كتر أرضي دي صد شني تمان كتيس قلبت أنا إن شاء الله وحنو إن شاء الله بإذن الله وكجود بدوننا صدن كتيس مسابقة سفرنتي سفي عن هذه آت سوى نيسن بأو صعوتا دمان رقي فكرة دان لها وحرية الشيخ سليمان أحمد يوسف إيو دكتور موسى أو مصطفى أو موسى سلطان رشيد دمان قربتشوغا مسابقة دان آت كي آت كي آت كي خير الله سيو ayagana aad baan ugu mahadcelinaynaa dhamaantood waan u mahadcelinaynaa iyo qolada lajnada lajnada taxkiimka oo iyagana runtii aad iyo aad u dadaalayo oo iyaguna maaragtay ardayda deesida ay u kala saari lahaayeen oo cadaalada ay ugu dadaalayaan insha Allah iyagana aad iyo aad baan insha Allah aanu ay mahad u leeyihiin bihi wa sallama tasliiman kathiiran amma baad in magaaladeenu muddo badan lagama qaban tartan aad u weyn oo dadka intan leeg oo kale ay isugu yimaadaan saadraadeed anaga kaashanayna dadka ahlul khayrka ee muxsiniinta ee dal iyo dibadba jooga waxaan u goosanay inaan u qabano tartankan oo ka kayooban 4 qaybood 30 kiijis iyo 15 kiijis iyo 10 kiijis iyo 5 kiijis hadafka iyo ujeedada uu weyn waxa weeye in kitaabka Ilaahay tabaaraku ta'aala waxa weeye kor loo qaado la soo saaro waxa weeye dad xufaada inay noogaano oo qiimeyno malcaamadeen halkay joogan ee wax weeye doorka ay ku leeyihiin inay wax weeye soo saaraan arday wax weeye quraanka aad iyo aad ugu wanaagsan qillaa yashkuri ilaaha man la yashkuri nas ilaahi wama hadnaqin qofkan wax weeye dadka u mahadnaqin marka xun leena dadka ilaahi tabaaraku taala miisaanka xasanaadkiina haydin ku daro ilaahi tabaaraku taala amalka qabteen waa amal weyn magaaladeena ayaa boorkii kor uga qaadeen oo wax weeye tartan yeelatay marka waxaan idin rajaynaynaa ina wax weeye tartanka wax weeyaa noo si wadaan tartanka joogteyno oo idinkuna wax weeye doorka qaadateen fiican ah wax weeye halka wax weeye noo si wadaan ويرفع اوزارا لحملك تثقلون